ciidamada hoonta ah ee magaalada Kismaayo galay ee qabtay ayaa baaritaan waxay ku sameeyeen meelaha muhiimka ah ee magaalada Kismaayo waxa kale oo ay u kuur galeen meelaha ilaha dhaqaalaha u ahaa ee Al-Shabaab intii halkaas ay joogeen dhaqaaluhu ka soo gali jiray jaamac dabarani oo magaalada Nairobi jooga ayaa mar kale warkaasi inoo faahfaahinaya ciidamada hoonta ee gudaha u galay magaalada Kismaayo ayaa wali wada isku ballaarinta isku ballaarimayaan xarimaha muhiimka ah ee magaalada ku yaala saraakiisha AMISOM ayaa soo bandhigay warbixin kale oo muqaalkeeda wadata oo ay ka soo gudbinayaan Kismaayo halkaas oo ay muujinayaan xarumaha ay magaalada kaga sugan yihiin sarkaal ka tirsan AMISOM oo lagu magacaabo Colonel Hassan Aadan ayaa muujiyay in ay aad u ilaalinayaan meelaha ay ka fiiri karaan in mar kale ay magaalada kaga soo noolaadaan Al-Shabaab ama ay ka soo galaan Kismaayo si ay mar kale dib isugu soo dhisaan dhaqaale ahaan iyo awood ahaan If you control this junction, then you control the... Haddii aad maamusho isgoyskan oo aad maamuli kartaa wax kasta oo Kismaayo soo gelaya, sidaas daraaddeed ayaan u doonaynaa inaan gargaar ka helin magaalada. Waad xaqiijisan kartaa waxay ku leeyihiin halkan dhuxul aad u badan, dhuxusha oo dhanna waxay ka timaadaa dhinacan, marka waxaan doonaynaa inaan goyno halkan. AMISOM ku sugan Kismaayo waxa ay ku tilmaameen maalmo taariikhi ah qabsashada Kismaayo oo ay u soo mareen wada aad u dheer iyagoo muddo bil ka badan ku soo jiray inta u dhaxaysa afmada iyo Kismaayo halkaas oo maalinba maalinta ka dambeysa ay tuulo qabsanayeen ilaa markii dambe ay ka soo gaareen yoolkooda oo ah inay gudaha u galaan Kismaayo saraakiisha AMISOM ayaa warbixintooda ku sheegay in si weyn looga soo dhaweeyay guud ahaanba magaalada Kismaayo markii ciidamadooda lagu dhex arkay iyagoo maraya wadooyinka waaweyn ee Kismaayo guuleedo kamida saraakiisha la socda ciidamada dawladda Soomaaliya ee gudaha u gala Kismaayo waxa uu sheegayaa meelaha muhiimka ah ee Al-Shabaab ay burburisay kuwaas oo kaabayaasha dhaqaale u ahaa awl dadka ku dhaqan magaalada Kismaayo iyumba ilkuwa yumba halkan oo guriga isticmaali jirtay hay'adda WFP xilligii dowladda Maxamed Siyaab Barre haddeertaan waxaa deganaa kooxda Al-Shabaab waana u jeedaa burburka iyo dhibaatooyinka ka muuqda guriga gudihiisa warbixintii saddexaad ee muddo saddex shaa gudahooda ay soo gudbiyeen ciidamada AMISOM ee ku sugan magaalada Kismaayo ay kaga hadlayaan howlgalka Kismaayo sida uu soo dhamaaday laakiin ciidamada AMISOM kama aysan hadlin qaraxii Kismaayo ka dhacay Al-Shabaab sheegatay iyo waliba wadada xigta waxa ay noqon doonto Jaamac Dabarani Somali Channel Nairobi